وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sidaasi aada maqasheen xaadaradeenna galabta waxay ku saabsan tahay xuquuqda ubadku ay ku leeyihiin waalidka aabbe iyo hooyada. marka koobaad waxaynu leenahay alawlaadu nicma wa hibatun min allahi subxaanahu wa tacaala. awlaaddu waa nicmo waana hibo ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, waxaana taasi tusinayo tilmaanu ah ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu mano sheegtay inuu ubad siiyey. wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. ilaahay wuxuu uhi isagoo addoomihiisa u mano sheeganaya, ilaahay subxaana wa tacaala lamaanayaal buu idin yeelay oo labada waalid waa laba isku lamaano, mid waliba ka kale ayuu lamaano u yahay. ilaahay wuxuu leeyahay lamaanayaasha waxaa rabbi uu kala siiyey inamo iyo kuwo ubadkoodu ay sii dhaleen. xafada waa mana sheegad, waxa ilaahay addoomihiisa ugu mana sheegtayna wax qaali ah oo qiimo badan. mar kale ilaahay wuxuu ku sheegay fi lqur'aani alkariim awlaaddu inay yihiin hiba min allah, catiya min allah, wax ilaahay uu bixiyo. xoogna laguma keeno, xoolana ma gooyaan, xeeladna laguma gaadho. yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala qofka uu doono ilaahay habluu siiyaa, waa nicmo. qofka uu doonana ilaahay inamuu siiyaa, waa nicmo. qofka uu doonana ilaahay waa isugu daraa. qofka uu doonana ilaahay wuxuu ka dhigaa midaan waxba dhalin. waa xukum ilaahay oo rabbi subxaana wa tacaala xikmadu ka leeyahay, waana noocu min alibtilaa oo addoonka la eegayo bal waxa uu yeelo inuu sabro iyo in kale. ilaahay baana og addoonka sida wanaaggu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. mar haddii awlaaddu ay yihiin nicmo iyo hibo ilaahay uu bixiyo, taa waxaa ka dhalanaya laba qodob. qodobka koowaad wuxuu yahay an nashkura alwaahiba almuncim, allah subxaana wa tacaala awlaadda bixiya ee ubadka hibeeye in loo mahadnaqo. mahadnaqaasina waa waajib ilaahay xaq uu leeyahay. mahadnaqu waa in ilaahay la ammaano, nicmadana qalbiga laga qiro, allaha nicmada bixiyana la adeeco, oo la iska ilaaliyo in nicmadii lagaga jawaabo macsiyo iyo wax ilaahay cadho gelinaya. arrinka labaadna waxa uu yahay ee taa marka aynu garanno ka dhalanaya wa an laa nas'ala wanatluba alawlaada waalduriyata ila min allah. qofka uba doonaaya iyo tafiir ilaahay inuu ka reebo ilaahay cid aan ahayn waa inaanu weydiisan. malaa'igtu ma bixin karaan, nebiyadu ma hibayn karaan, awliyada iyo saalixiintu kuma deeqi karaan, jinku sidaasoo kale ma hibayn karaan, mid dhintay iyo mid noolitoona ma bixin karo. waa wax ilaahay oo qura gacanta ugu jira.
waxaana ilaahay oo quraa laga dalbayaa ilaahay baana og subxaanaه wa tacaala kelidii qofka awlaad uu u qoray iyo kaanu u qorin cid kale la weydiin maayo cid kalena laga baryi maayo haddii cid kale laga baryo ama la weydiiyo waxay noqonaysaa shirki akbara gaalnimo weyn oo qofku haddii markii hore muslim uu ahaa diinta uu kaga baxo arrinka labaad wuxuu yahay awlaadda aanu sheegnay inay yihiin nicmo iyo hibo ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu siiye uu hibeeyey waa amaanatun fii cunuqi lwaalidayn waa ammaano qoorta loo suray ciddaa ilaahay ubadka uu siiyey waana mid la isweydiin doono su-aal ayaa ka dambayn doona waxaana qofku uu noqon doonaa mid su-aashaasi ku dhaca ama su-aashaa mid ku najaxa labada midkoodun baanu noqon waxaanay taasi ku xidhmaysaa marba sida uga soo baxo waajibka ubadkiisa ka saaran iyo sida uu u gudo xuquuqda ay ku leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala isagoo muujinaya awlaaddu inay yihiin ammaano addoomaha waa kala dardaarmo wuxu uhi yuusiikum allahu fii awlaadikum ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya u idin farayaa awlaaddiina xaqooda inaad ka soo baxdaan waajibka idinka saaran inaad gudataan ilaahay inaad kaga baqataan subxaana wa tacaala oo rabbi aad ku adeecdaan oo aanay sabab idinku noqon inaad ilaahay ka fogaataan aakhirana sahay la-aan aad tagtaan ilaahayna aada caasidaan aad ka cadhaysiisaan waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn waxaana ka dhalan doona nataa'iju cadiima fi dunya waalaakhira natiijooyin waaweyn baa ka dhalan doona adduun iyo aakhiraba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih qof waloo idinka mida waxbaa la raacshay qofka wax kale haddaan loo dirin oo cidba aanu mas-uul ka ahayn ugu yaraan naftiisa ayuu mas-uul ka yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u xusay labada waalid faarajulu raacin calaa ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi ninka waxaa la raacsho loo diray oo looga dhigay madax iyo mas-uul qoyskiisa waana la weydiin doonaa bal mas-uuliyadda inuu ka soo baxayo in kale waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa mas-uulatun can raciyatiha wuxuu nebigu inoo tilmaamay ruuxa dumarkii inay tahay mas-uulka labaad ee guriga oo la raacshay guriga ninkeeda iyo cidda joogta isla markaana la weydiin doono arrinka noocaasa markaa su-aal inay mas-uuliyad tahay su-aal weynina ay ka dambayso oo labada waalidba laga weydiin doono ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay si haddaba qofku imtixaankaasi uu uga baxo waajibkaana uu guto mas-uuliyaddana xaqeeda u mariyo waa in qof kastoo muslimi uu barto waajibaadka ka saaran ubadka iyo xuquuqda guud ahaan ay ku leeyihiin kolley waa ii muuqataa oo dadka fadhiya waa isugu jiraan waayeel hooyooyin iyo hablo intaba waxaa ka mid ah xuquuqdaasi inu odhan karno waa kuwa ugu horeeyaba an yuslixa kullu min alwaalidayni nafsah awlaaddu inay hagaagaan waxay ka bilaabantaa waalidku inuu hagaago waalidku inuu hagaago waa asalka awlaaddu inay hagaagaanna waa farac waalidka hagaaggiisa iyo toosnaantiisu waa jiriddii ubadku inay hagaagaanna waa laamihii ka baxaayey waxaanay u badan tahay waa dhici kartaa in awlaadda iyo waalidku ay kala duwanaadaan laakiin waxay u badan tahay oo haalib arrinta u ah sida uu waalidku yahay awlaadduna inay noqdaan markaa labada waalid ee jecel waalidkoodu inuu hagaago xaqa koobaad ee ubadkoodu ay ku leeyihiin waa inay naftooda iyagu toosiyaan oo waajibaadkiiyo xuquuqda saaran ay ka soo baxaan waxay ilaahay u diideen ay ka fogaadaan oo noloshooda ay ka dhigaan nolol rabbi subxaana wa tacaala raalli gelisa oo ku salaysan
shareecada toosane ilaahay uu ku soo dejiyey nebigeenii moxamed calayhi الsalaatu wasalaam waa xaq awlaaddu ay waalidkood ku leeyihiin waayo awlaaddu waxa ay ku ababayaan waxay eeganayaan waxay ku dayanayaan marba waxaa ka soo fulaya waalidka hadday wax fiican ka maqlaan taasay ku ababayaan waxun hadday ka maqlaanna sidaas oo kale waalidkoo cibaadaysanaya hadday arkaan iyaguna sidaasoo kale yeelayaan wax muxaakaad la idhaha ama ku dayashiya canjilitaan ayaa ku beeran ubadka yaryar hadday arkaan waalidkood cibaado u soo jeedin iyaguna waddadaas ayuunbay marayaan inanta ku garaadsata hooyadeedoo xijaaban waxay u badan tahay iyaduna inay waddadaasi marto oo xijaabka ay ku barbaarto ta kalena sidaasoo kale sida hooyadeed yeesho ayuunbay yeelaysaa marka ubadkaagu waxay xaq kuugu leeyihiin inaad horta adigu toosnaato si ay kuugu daydaan oo tusaale adigu aad ugu noqoto waxaa xaq labaada xusnu ikhtiyaari kullin min azawjeyni lilaakhar waxay taasi aada u khusaysaa hablaha iyo almuqbiluuna cala azawaaj dadka weli fursad guur ay u harhsan tahay waa in labada lamaane mid waliba uu doorasho wanaagsan ku doorto lamaanaha kale oo waxa koobaade uu ku qiimeynaya ay noqoto diin iyo akhlaaq wanaag waa ka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa gaar ahaan raggu dumarka ay ku doortaan wuxuu sheegay nebigu maalka xoolaha iyo quruxda iyo xasabka oo reerka ay ka soo jeeda iyo wanaaggooda iyo sharaftooda wuxuu nebigu sheegay diinta saddexdaa kale midna nebigu ragga kalama dardaarmin oo mu odhan qurux eega ama maal gabadha ka eega iyo xoola inay haysato ama bal reerka ay ka soo jeeda iyo wanaaggooda hal midabuu nebigu kala dardaarmay ragga wuxuu ihi fadfar bidaati diin taribat yadaak waxaad ku guulaysato aad ku dadaashaa inaad guursato gabadha diinta leh way gabadha diinta leh ninka isaga islaaxinaysa ee hagaajinaysa sabab bay u noqon kartaa isagu inuu hagaago sidaasoo kale awlaaddiisii bay u tarbiyadaynaysaa waxaa laga yaabaa waajib weyn oo isaga saaraa oo sidii ay ahayd isagu aanu uga soo bixin inay iyadu gudato ayaa dhici karta sidaasoo kale ruuxa dumarkaayna waa la mid oo ragga waxyaabahaasay dumarku ka eegaan iyaga laftooda sidanoo kale unbaa la odhanayaa ninka diinta la eego ee carruurtaada tusaale fiican u noqonaaya xaqaaga garanaya xaqa waalidkaa garanaya dulmiga iyo xumaanta kaa ilaalinaya ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku camal falaya arrinka saddexaad wuxuu yahay waa dhici kartaa marka hore inuu qadar dhaco oo qofku isagoo qof wanaagsana ilaahay uu qadaro qof aan wanaagsanayn oo aan ku caawin ahayn awlaadda tarbiyadayntooda iyo ka soo bixitaanka xaqooda inuu ilaahay qadaro inuu lamaanihiisa noqdo waxaa kaloo dhici karta qof markii hore diin lagu doortay inuu xagga dambe iska bedelo oo uu leexdo labaduba wax dhici kara waa arrinka saddexaade marka awlaaddu waxay xaq u leeyihiin labada waalid mid waliba inuu ku dadaalo islaax alaakhar ka kale hagaajintiisa ilaahay baa uu hagaajiyaa laakiin waa in qofku uu asbaabta la yimaado asbaab ulhidaaya oo labada lamaane waa in mid waliba ka kale daaciya khayrin uu noqdo mid wanaagga ugu yeedhaya oo xumaanta ka reebayo saaxiibada fiican u tilmaamaya oo u soo duubaya canjaladaha khayrku uu ku jiriyo duruusta oo ku dhiiri gelinaya gudashada cibaadaadka oo ka waaninaya wixii khalad uu ku arko isagoo isticmaalaya hadal la difan oo sabab u noqdo qofku inuu aqbalo waanada wanaagsan ee loo jeedinayo arrinta noocaasiya qofku u samayn maayo oo qura lamaanahan kale inuu hagaago bal arrintaa wuxuu ka leeyahay hadaf iyo yool intaasi ka qoto dheer oo wuxuu doonayaa lamaanihiisu inuu hagaago taasina sabab ay u noqoto awlaaddu inay hagaagaan xuquuqda awlaaddu waxay u qaybsantaa baynu odhan karnaa marka laga yimaado
waxaa waalidka ku saabsan laba qaybood xuquuq awlaadu ay leeyihiin inta aanay dhalanba iyo xuquuq awlaadu ay leeyihiin marka ay dhashaan kadib xuquuqda ay leeyihiin inta aanay dhalan kuwa aynu sheegnay waa ka mid waxaa kaloo ka mida kulan marka uu dhacaayo in la akhriyo ducada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray allahuma janibna ashayطaan wajanib الshayطaana maa rasaqtana bismi illaah ilaahu naga fogee shaydaanka awlaad haddaad nagu arsaaqdana ilaahu shaydaanka ka fogee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi haddii ilma loo qadaro ilmahaasi shaydaankuma dhibo naftiisana ma dhibo diintiisana ma dhibo waa magangelin cajiiba oo ilmihii yaraa ilaahay subxaana wa tacaala magan looga dhigaayo cidda ilaahay magan looga dhigaana waa cid dhufays adag gashay oo shaydaanku meel uga soo dhacaaba yaraatay aanay jirin waxaa ka mida xuquuqdaas dadku in badan ilaahay subxaana wa tacaala awlaad bay weydiistaan laakiin waxaa muhima in qofku markuu ilaahay awlaad weydiisanayo ubadka waa inuu u duceeyo oo uu ku ducaysto ilaahay inuu ku arsaaqo ubad khayr qabo oo wanaagsan an yarzuqahu allahu biwaladin saalix ilmo wanaagsan oo xaqa ilaahay xaqa khalqiga labadaba ka soo baxa ilaahay inuu ku arsaaqo waa inuu ku ducaysto haddii ducadaasi ilaahay uu aqbalo waxay qayb weyn ka noqonaysaa hagaagga ilmaha waana xaq ilmuhu waalidkii ku leeyahay bal u fiirso nebiyullaahi zakariya calayhi salaatu wasalaam ubad ma lahayn ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala hunaalika dacaa zakariya rabbah qaala rabbi habli min ladunka duriya wuxuu uhi rabbiyo waxaad ii hibaysaa ood awooddaada igu siisaa dad aniga iga tafiirma iyo ubadun ilaahay ma weydiisan ubadka ilaahay uu weydiisanayo usii duceeyey oo ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiiyey inuu sifaad wanaagsan ilaahay u yeelo duriyatan ayiba waa ubad wanaagsan oo xaqa ilaahay garta ahludiina toosnaan iyo salaax sifo ay u tahay innaka samiicu ducaa ilaahu adiga ayaa ducada aqbala mar kale waxa ilaahay uu ka sheegay inuu yidhi fahabli min ladunka waliya ilaah waxaad ii hibaysaa ilmo idhaxla oo aniga iga dambeeya sifaad buu u sheegay ilmahaasi ugu duceey wajcaluu rabbi radiya ilaah waxaad ka dhigtaa mid adiga ku raalli geliya isla markaana yeesho sifaad wanaagsan iyo dhaqan toosan oo raalli lagaga noqdo markaa dadkii wanaagsanaa ambiyada ilaahay ka mid ahaa iyo asaalixuuna min cibaadi illaahi subxaana wa tacaala saasay ugu ducayn jireen ubadka iyagoo weli aan dhalanba waana xaq ubadku ay leeyihiin waxaa ka mida xuquuqda awlaaddu ay leeyihiin inta aanay weli dhalan ay caloosha ay ku jiraan waa in si fiican loo ilaaliyo oo hooyadu waa inaanay samayn wax sabab u noqda ilmahaasi inuu dhinto uu dilmo amaba se inuu daciifo waxa ilmuhu taqdiyo u baahan yahay iyo quudin hooyada usii maraaya hooyadu inay ku dadaashaa oo ay samayso waajib saaran haddii ay samayso wax sabab u noqdo ilmaheedu inuu dilmo aasimad bay noqonaysaa mid dambaabta haddii ay ilmaha cunaqabatayso isagoo caloosha ku jira oo wixii ilmaheeduna uu quudan lahaa uu ku noolaan lahaa ee taagdarrada iyo xanuunada iyo dacfiga ka ilaalin lahaa ay samayn weydo mid dambaabta bay noqonaysaa hooyadu xaqii ilmaheedu uu ku lahaana mid ka soo baxday maaha ilmihii haddii ilaahay subxaana wa tacaala nolol uu ku keeno ilmahu wuxuu leeyahay xuquuqdaasi waxaa ka mida xusnu listiqbaal ilmahaasi dhashay si fiican waa in loo soo dhoweeyo oo maxaa lagu soo dhoweynaya bilfaraxi biwilaadatihi waa in lagu farxo dhalashadaasi u dhashay ilaahay baa yihi qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo hibadiisa ee awlaadu ka mid yihiin ilaahayna wuxuu leeyahay addoonka ilaahay fadligiisa uu siiya iyo raxmadiisa waa inuu ku farxo weeye ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo
ma aha haddii inani ay dhalato in laga naxo waa dhaqan jaahiliya oo islaamku uu la dagaalamay oo xididada uu siibay oo meesha uu ka saaray cabdullaahi ibnu cabbaas radia allahu canhu sida bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey marka ilmo uu u dhasho su-aasha koowaad ee dadka weydiin jiray waxay ahayd hal wulida saaliman ilmo bad qabaa ma dhashay marka lagu idhaahdo haa wuxuu odhan jiray alxamdu lilah ilaahay baa mahad iyo ammaanba leh ilmo bad qaba ii hibeeyey innagana maanta waxaad moodaa su-aasha koowaad inay tahay marka la idhaahdo gabadhii heblaayo way umushay in la idhaha maxay umushay iyadoo loo jeedo ma inan bay umushay mise inan bay umushay haddii la idhaahdo inan bay umushay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aada u farxaan wallaahi reerkii nin baa ku soo kordhay haddii la idhaahdo inan bay umushay in la idhaha waa khayr alxamdu lilah amaba se ay kaba muuqato inaanay ku faraxsanayn ee ay dhibsanayaan in reerkii inani ay ku soo korodhay waana nicmo ilaahay nicmada ilaahay lagama xumaado waxaa laga yaabaa inantaasi kun inan inay ka khayr badnaato waalidkeedna ay uga wanaagsanaato waxaa ka mid a ilmaha marka uu dhasho waxaa lagu soo dhoweynayo saasoo kale adducaa bal u fiirsada bilowga muxaadaradeenna ilaa dhammaadkeeda ducada ilmaha loo ducaynaya way dhex socotaa waxaanay taasi muujinaysaa ahamiyatu ducaa'i alwaalidayni lilawlaad qiimaha ducada labada waalid ay ugu fadhido awlaaddooda iyo in ay hagaagaan raadka weyna ay ku leedahay ilma waa in loo duceeyo nabigeenni maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa dhaqan u ahaa in badanoo ka mida marka ilmo u dhasho inay nebiga calayhi salaatu wasalaam markaabay u geeyaan oo arrintan dadkeennu ay yaqaaniin ay idhaahdaan ilmuhu markuu dhasho lama saaro oo waa shaashoobayaa wax jira ma ahayn shaashowga inta badan waxaa looga jeedaa duraa ku dhacaysa laakiin durada waxaa ka celinayaa ma aha in guriga lagu hayo o aan dabadda loo saarin laa yusaba min alasbaab waxaa ka celinayaa waa in ilaahay magan looga dhigo nabigeenni moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yucawidu xasana wa xuseyna billaah xasan iyo xuseen ilaahay buu magan gelin jiray wauciidukumaa billaahi min kulli shayطaani wahaama wa min kulli caynin laama ilaahay baan idin magan gelinayaa buu odhan jiray oon magan idinka dhigayo difaac waxaan ilaahay idinka magan gelinayaa shaydaanka waxaan ilaahay idinka magan gelinayaa bahal oo dhan waxaan ilaahay idinka magan gelinayaa il ama cawri dhibaato wadata taas ayaa ilmaha ku filan waxyaabaha kale ay sameeyaan dumarka qaarkood sida inay ilmaha yar wax ku xidhxidhaan ama inay bir madaxa u geliyaan ama waxyaabo kale noocaasa inay sameeyaan waxaasoo dhan wax allaala wax macno ay leeyihiin ma jirto wax shareecadu sheegtana maaha wax caqliga xataa badqaba u dhigayana maaha ilaahay baa ilmaha la magan gelinaya marka waxaan uga jeeda saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ilmihii yaraa xalay dhashay ayay soo qaadi jireen markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u keeni jiray nebigu muxuu samayn jiray dhowr arrimood alamru lawal ataxniik in ilmaha yar halkaa dhan xalaga loogu dhajiyo wax macaan gaar ahaan timir haddii la heliy haddii timir la waayo malabkaa meesheeda geli kara waxa macaani iimaanku cilaaqa la leeyihi waana rajo fiican oo ilmaha loo rajeynayo iimaan iyo toosnaan maaha waxaan wax cunto looga dhigayo ilmo weli awooyo maaha wax weyn oo dee ilmaha yar uu ku margadana maaha waa wax yaroo weliba la jilciye timir yaroo aada loo jilciyo o la sifeeyey oo halkaa dhan xalaga loogu nabo haddii la waayana wax kaloo macaan sida malab oo kale waxaana looga jeedaa saadaasha fiican ama rajo fiican oo ilaahay laga rajaynaayo ilmahaasi inuu noqdo min ahli liimaani wasalaax dadka iimaanka iyo toosnaantu ay dhaqan iyo sifa u tahay inuu ka mid noqdo waxaa kaloo nabigeenu uu samayn jiray atabriik macnihiisu yahay adducaau lahu bilbaraka in ilmahaasi loogu duceeyo barako allahuma baarik fiihi ilaahu barakee allahuma baarik calayhi ilaahu barako dushiisa ka yeel waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray inuu magac fiican ilmahaasi uu bixiyo waa fiican tahay qofka ilmo u dhashaa inuu la tashado dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlulkhayrka ah
si ay ugu dooraan magac fiican. berigii hore waxaynu naqaanay wadaad baa loo tegi jiro waxaa la odhan jiray ilmaha magac u bixi. dabeetana dadkeena waxay odhan jireen magacaasi waa magac kitaab, yacnaa kitaab baa looga eegay. inta badanna magacyo fiican oo cabdullaahi iyo cabduraxmaan iyo magacyada la midka ah ayaa dadkaa loo geeyey ee dee diinta ku shuqul lihi had iyo jeer ale u bixin jireen. laakiin maanta waxaad moodaa taasi xataa inay naga baaba'dayoo dadka iyagu magacyada aan aqoon u lahayn oo magac fiican ilmahooda aan u doori karin ayaa magacaani macnihiisaba garanayn iyo wax allaale wuxuu ka turjumaayo ayay ilmihii ku rarayaan. markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim magaca ilmahooda u bixinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kala tashan jireen. xuquuqda ilmuhu uu leeyahay markuu dhasho waxaa ka mid ah alcaqiiqa, wanqasha. wanqasha cidda uu xaq ugu leeyahayna waa aabbaha, oo cidda ilmaha masaariftiisa lagu leeyahay ayaa wanqashiisana lagu leeyahay. waxaa xuquuqdaa ka mida alradaaca, ilmaha in la nuujiyo oo hooyadu ay nuujiso, waa xaq ilmuhu uu ku leeyahay hooyadii. waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamileyn. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hooyooyinku ha nuujiyaan awlaaddooda 2 sannadood oo dhammaystiran. waa ciddii doonta inay dhammaystirto, waajib ma aha. intaa ka hor waa laga dayn karaa, laakiin 2 sannadood ee ilaahay uu xadiday waa sida ugu fiican. maanta xataa dhakhaatiirta cilmigoodu tajribo uu ku saabsan yahay iyo cilmi baadhis la sameeyey had iyo jeer alle ay ku talinayaan haddii ilmaha naaska laga daynayo 2 sannadood oon dhammaan waa inay ka dhalato wada tashi iyo iswaafaq labada waalid ay isku waafaqeen. hooyadu kelideed inay ka daysa ma aha, aabbuhuna hooyadii oo le ilmaha waa nuujinaya inuu kelidii yidhaahdo ka jooji maaha. haddii iyagu ay ku tashadaan ay isku waafaqaan in laga joojiyo markaa way ka joojin karaan. laakiin maxaa shardiya? ilmaha yar waa inaan wax dhibaatay arrintaani ka soo gaadhayn. oo ilmihii yaraa haddii ay dhacayso inuu dhinto, haddii naaska laga daayo ma bannaano in laga daayo. haddii ay dhacayso inuu daciifo ama uu taag daraado ama cudurrada u nuglaado, ma bannaano naaska in laga daayo. ilma yar wax dhibaataynaya in lagu sameeyaa mid ay shareecadu ogoshahay maaha. aabbuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ilmaha yar gabadh kale u geeyo, gabadh kale u nuujisay inuu u geeyo oo isagu asbaab kale uu ku doortay, xaq buu leeyahay. hooyaduna inay u diiddo ay ka hor istaagto ma aha. ilmuhu haddii uu jaqo hooyadii gabadh aan ahayn, axkaam fara badan baa ka dhalata oo kutubta fiqiga iyo axkaamta lagu dhigto. ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay magac fiican in loo dooro. ilmaha in magac loo bixiyaa horta waa waajib, oo culimmadu waxay dhahaan in bilaa magac laga dhigo ilmihii mid bannaan maaha, ismadlaawo laga dhigo. waayo hadduu bilaa magac noqdo xuquuq fara badan ayaa ilmaha arrinta noocaasiya ku seegaysa. ceeb iyo dhibaato fara badanina way u soo hooyanaysaa. marka magac fiican ilmaha waa in loo dooro. waalidkuna waa inay ogaadaan magaca ilmaha loo bixinaya ilmaha inuu raad ku leeyahay. wuxuu raad ku yeelanayaa dabeecaddiisa, wuxuu raad ku yeelanayaa ilmaha dhaqankiisa, wuxuu raad ku yeelan karaa ilmaha toosnaantiisa iyo diintiisa. walihaada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam magacyada fiican markuu maqlo waa ku farxi jiray. markii heshiiskii sulxulxudaybiya la odhan jiray nebigu uu la gelayay gaaladii reer quraysheed, waxay u soo direen Sahl ibnu Camr nin la odhan jiray. ninkaasi markuu u yimi isagoo quraysh ka socda oo quraysh matalaaya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday magaciisa Sahl in la yidhaahdo, sahula amrukum buu yidhi, waxaan rajaynayaa in arrinkiinu uu sahlanaaday. mar haddii nin Sahl la yidhaahdo uu noqday ninkaa idiin soo direen ee qoladaasi matalaya. magacyada qaarkood oo ka turjumaya qallafsanaan iyo dabeecad adayg, nebigu calayhi salaatu wasalaam dad loo bixiyey wuxuu odhan jiray ha laga bedelo. taabiciga weyn ee la dhahdo Saciid ibnu lmusayab ibnu xasan, awowgii xasan baa la odhan jiray. alxusuunana waa ashidda, waa adayg iyo qallafsanaanta. nebigu calayhi salaatu wasalaam magacaa iska bedel buu ihi. wuxuu uhi laa ugayiru isman samaanii bihi abi, magaca aabbahay ii bixiyey bedeli maayo.
سعيد بن المسيب وحيري فما زالت الحزونة فينا أضيقي يقلف سنانتي يدبع أضيقي ولسدي من ورص عذابون قويس كهدان الله مركا مقع الراب كويا لنا يقفك شاعرك عربيدنا وكيري وقلما أبصرت عيناك ذا لقب إلا ومعناه إن فكرت في لقبه هذا رك تقف مقع على أمنا نيسله مقع عاسي معنيه سي نانيستا معنيه دي أي قفك كم وغدا دغن كيسا دبيعات ديسا يهب نولولات كيسا marka qadiyada ku saabsan magac bixinta awlaada loo magac bixinaya arin sahlan ma waa arin u baahan tafkiir in aad looga fikiro sidii ilmaha magac wanaagsan loogu doori lahaa waa arin u baahan marka qaar kood cid kale in la tashato wad wax ka weydiiso waa arin marka qaar kood u baahan in magacyada kula qurux badnaada intaanad ilmahaaga u bixin bal macnaha uu ka turjumayo inaad raadiso nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay magacyada ilaahay inuu kala jecel yahay wuxuu rasuulkeenu soo muslim uu ku wariyay saxiixiisa ahabbu al-asmaa'i ila allahi cabdullahi wa cabdurrahmaan magacyada ilaahay wuxuu u jecel yahay cabdullahi iyo cabdurrahmaan labadaa magac waxaa ku soo xiga al-asmaa'u al-mucabbadatu lillah magacyada ilaahay loo addoomeeyey cabdulxakiim cabdulcasiis waxa laalo magac kasta oo magacyada ilaahay kamida oo cabdi laga horeysiyay nuxurkiisu uu yahay magacyada ambiyada ayaa ku soo xiga xagga wanaaga magaca macna fiican tilmaamaya isla markaa waxa laga fogaanayaa magaca waxun ka turjumaya aad baanay inoogu badan yihiin dagaal dirir colaad waa magacyo dagaal iyo masaa'ib iyo waxaasi ka turjumaya in awlaadda loo bixiyo maaha sidaas oo kale magacyada masaa'ib iyo dhibaatooyin dhacay ka turjumaya sida la yiraahdo warmooge haddii la carabiyeeyo wuxuu noqon karaa muqaffal yaani qof dhoohan oo aan waxba war u haynin waxaana laga yaabaa in magaca loo bixiyo inuu macnaha iyo sifada noocaas inuu yeesho waxa kale oo laga fogaanayaa magacyada gaalada oo maaha in gaalada loogu magac daro ubadka waxyaaba la yaab kale waxa kamida in dadka muslimiinta qaarkood magacyadii nabigu waa amaanay la foolxu yihiin iyo magacyadii anbiyada ilaahay iyo saalixuuna min cibaadillah oo qof gaala intay eegaan qofka intay la dhacaan qofkaasi waa cajibiye carruurtooda ugu magac daraya maalin dhow waxaan maqlayay ninkan gaalka maraykanka u taliya inan uu dhalay ayaa nin sacuudiya subxaan allah bilaad alxarameyn buu jooga bilaad tawxiid culimadii baa joogta khayrkii baa ka socda ayaa inan u dhalatay buu inantaa gaaladee taraam uu dhalay buu ugu magac daray markaasaa lala hadlay culimaa la hadashay dad kalea la hadlay waar ka bedel inantaada gaaladaa ugu magac darine waa la marsiin waayo sidaasi ayuu yeelay arrinta noocaasi waa arrin aan sharcan bannaanayn waxaanay culimmadu yidhaahdaan waa min almuwaalaati almuxarama xigtaysiga gaalada ee qur-aanka iyo xadiidka nebiga labaduba ay naga xaaraantimeeyeen astaamaha iyo calaamadaha tusiya ayaa arrinta noocaasi ay ka mid tahay sidaasoo kale magacu waa inaanu noqon magac ammaaneed ah oo qofkaasi lagu ammaanayo lagu taskiyadeynayo inuu ceebka saliim yahay oo kale lagu sheegayo zaynab waxaa la odhan jiray barra oo macnaheedu yahay kaiirat alkhayr walbir ta khayrkeeda iyo samafalkeedu uu badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bedelay waxaa lamid a magacyada shamsuddiin nasruddiin muxyiddiin magacyada noocaasi ammaanta xambaarsan awlaadda in loo bixiyo maaha waxaa laga yaaba qofki inaanu sifadaasi yeelan magacuu noqdo magac markaasi beena inuu noqdo qadiyadda markaa magac bixintu waa arrin u baahan waalidku inay aada uga fiirsadaan awlaaduna xaq ay u leeyihin xuquuqdii awlaadda waxaa ka mid a tacliimuhum alqur'aan qabla alqur'aan qur-aanka ka hor ilmuhu mar allaaliyo markuu bilaabo hadal barasho iyo afbarasho waa in lagu afbaro kelmado wanaagsan ilaahay waa in la baro subxaana wa tacaala allah waa in afka loogu rido si kelmada u horeeya uu ku dhawaaqayo carabkiisu uu la qabsanaya ay noqdaan magacyada ilaahay subxana wa tacaala magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam diintii islaamka
kelmado dikri oo xus ilaahay oo weynaynta ilaahay subxaana watacaala iyo jacaylka rabbi iyo xuskiisa xambaarsan waa in ilmaha carabka loogu rido waa in laga ilaaliyo kelimaadka cayda ah markaa uu afbaranayo waayo way ku sawirmayaan qalbigiisa siday uga go-aano way adag tahay oo waa kuwa yidhaahda culimadu atacalumu fi siqar ka naqshi cala alxajar wuxuu qofku yaraan ku bartaa waa wax dhagax lagu xardhay oo kale siduu uga masaxma aada iyo aad bay u adag tahay ilmihii marka uu noqdo mid garaadsaday oo ama wax xifdin karo wax weelayn kara waa in qur-aankii la baro waana waajib saaran waalidka hadduu isagu yaqaano waa inuu baro haddii kalena ilmihiisa waa inuu geeyo cid qur-aanka barta waa nasiib daro qof muslima oo dhul islaam jooga oo qur-aankii meel walba lagu dhigaayo in awlaadiisii qur-aankii ay ka qatan yihiin yaraantoodii qur-aan ma barin kadibna iskuul buu ku daray kadibna jaamacad bay uga sii gudbeen iyagoo intaa noolaa oo dhul islaam ku noolaa ayaa qur-aan ay xifdiyeenoo dusha ay ka qabteen iska daaya xataa musxafka kama akhri yaqaanin xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa khasaara arrinta noocaasi ubadka in qur-aanka la bara waa waajib ubadku waxay xaq u leeyihiin tarbiyatuhum tarbiya iimaaniya diiniya waa in la tarbiyadeeyo tarbiyad ka soo maaxaysa iimaan waa in lagu tarbiyadeeyo jacayl ilahay waa in lagu tarbiyadeeyo weyneyn ilahay waa in lagu tarbiyadeeyo waa in lagu tarbiyadeeyo cibaado jacayl waa in lagu tarbiyadeeyo awlaadda hamul aakhira in hankooda iyo hamigooda aakhira ay ka mid tahay waa in awlaadda lagu tarbiyadeeyo jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam waa in awlaadda lagu tarbiyadeeyo alistiqaama ilahay waa kari yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara muuminiintu ilaahay la hadlay wuxuu uhi naftiinna marka koobaad mar labaadkana ehelkiinna oo awlaadduba ay u horeeyaan ilaahay mas-uulka uu kaaga dhigay naar wax ka xigsiiya oo teed naarta uga dhiga naarta maxaa laga xigsiin karaa saxaabadii rasuulka ay noo fasira cali bin abi aalib wuxuu yidhi adibuuhum wacallimuuhum naarta wax uga dhigo wax ka xigsiiya macnaheedu waxa weeye asbaabtii naar ay kaga badbaadi lahaayeen la yimaada aadaabtiiyo tarbiyada wanaagsan ubadkiina ku edbiyo ku tarbiyadeeya ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana bara ilaahay baa hanuunka haya adigu waladkaaga ilmahaagii cid kala toona ma hanuunin kartid innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa laakiin adiga waajibka ku saaran waa maxay waa tarbiyadayntii kula gudboonayd adigu inaanad ka gaabin weeye awlaadda waa in cibaado lagu tarbiyadeeyo nebigu waa kidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin caruurtiina salaada fara 7 jir markay gaadhaan 7 sanadood maxaa loo xadiday waxay u badan tahay ilmuhu 7 jir markuu gaadho inuu garaadsado waa haalib alawlaad oo sida caruurtu ay u badan yihiin qaar waa ka horeeyaan qaarna waa ka dambeeyaan waxa la eegayna waa tamyiiska ilmuhu ma garaadsaday mise mu garaadsan mar hadduu fahmayo salaadi waxay tahay cibaado cidda loo tukanayo loo cibaadaysanayo waa in la faro lagu dili maayo laguna dhibaatayn maayo laguna ciqaabi maayo wadribuuhum calayha wahum abnaau 10 10 jir markay gaadhaan salaad la-aanta ku garaaca buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam yaa lala hadlayaa waalidkii amarkaasi yuu ku socdaa aabbaha iyo hooyadu ku socdaa salaada subax iyo salaadaha kale waa isku mid waalidka in badanoo kale waxaa laga yaaba salaadaha kale caruurtooda inay faraan ama inay u diraan ama inay ku edbiyaan laakiin salaada subax ay yidhaahdaan waa ilmo yaraa iska hurdee iska daa inta la gaadhay waktigii iskuulka uu tegi lahaa iskuulkaba waad u toosinaysaa inuu ka habsaamo ma ogolid heegan baad ku jirtaa salaada subax ka hor baa laga inaad kacdo si aad ugu diyaariso ood ugu tabaabushayso siduu iskuulka u tegi lahaa iskuulka salaada ayaa ka muhiimsan ilaahay baa kugu waajibiyey ilmahaaga inaad salaada farto 10 jir markuu gaadho salaad la-aanta inaad ku garaacdo wafariquu baynahum fi lmadaajic waa tarbiyadayn kale nebigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam gogasha u kala duwa hablaha iyo inamadu qol yaana wada seexan firaash qura yaana ku wada seexan mid waliba gogol isaga u gooniya ha yeesho waa tarbiyadaynta iyo edbinta waalidka waajibka ku ah wadooyinka loo maro mid ka mid ah adiga dushaada waxaa atadiib hagaajinta ilaahay baa laga sugaya laga baryaya walihaadaba saalixiinta qaarkood waxay odhan jireen alsalaaxu min allah walaadabu min alaabaa
hagaajintu xagga ilaahay bay ka timaada aduu waxa ma hagaajin kartid dadaal kasto aad bixiso laakiin edbin iyo tarbiyadayn ayaa adiga dushaada ah iyo toosin iyo tusaaleyn waalidka xuquuq awlaadda xuquuqdooda waxa kamida khayrka waa in lagu caawiyo oo lagu tabaabusheeyo waa in ilmaha hadduu ku dhaa masaajidkan tagaan oran ma iska joog waa inaad tiraahdo waad fiican tahay orodoo tag waa in waxa xunna carruurta yaryar laga celiyo maaha in la yidhaahdo way yaryar yihiina iska daa way la qabsanayaan xumaanta dembi bayaan looga qorin laakiin xumaanta in laga celiyo waa waajib waayo xumaantaasay ku aabayaan oo ay la qabsanayaan xumaanta afka ha noqoto ta gacanta ha noqoto wax la cuno xun wax la gashado xun hadal xun inta waa ilmaha waa in laga celiyo nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam xuseyn ibnu cali waa inan ka dhashay inantiisii faatima markuu xabad timira qaato ka mida timirtiisa kada kakhin buuri nebigu yacni akh bay ka dhigantay tuf waa wax xune markuu hore u tufi waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam fartu afka ka geliyo uu ka soo tuuray waxaanu nebigu yihi isagoo baraaya oo u sheegaya sababta waxaa ugu diiday alaa taclamu ana sadaqata laa taxilu lana ahlulbeytka haddaynu nahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa sadaqadu inaanay xalaal inoo ayna xaaraan inaga tahay miyaanad ogeyn waxay culimmadu taa ka faa'iidaysteen ilmaha yar haddaad wax faraysaad u sheegayso u sababay hadiyo jeeraale marka lee oradoo salaada tuko salaadda maxaa loo tukanayaa u sheeg waa ilaahay baa xaq inoogu leh waa cibaado ilaahay baa kugu jeclaynaya jannaad ku gelaysa waa inaad u sheegto laakiin salaada tukoo duuduuban oo quraha ugu jooji wax xaaraana haddaad u diidayso inuu cuno inuu cabo inuu gashado hadal xun inuu ku hadlo haddaad u diidayso waxaa ha odhan waxaa ha samayn intaa ugu joojin waxaad bartaa alxalaal waalxaraam waxaad tiraa waxaasi waa xalaal waxaasina waa xaaraan isagoo yar ha kala barto xaaraan macnaheeda bar inuu yahay wixii ilaahay addoomihiisa u diiday iyo sababta loogu diiday inay tahay waxaas inuu yahay wax xun oo aan dadka u wanaagsanayn noloshooda adduunyo iyo noloshooda aakhiro midnaba ibn اlqayim raximah اllahu tacaala hadal aada u qiimo badan buu yihi waa sheekh caalimo culimada islaamka hore ka mida kitaab buu qoray caruurta iyo axkaamtooda uu kaga hadlo tuxfat lmawduud baa la idhahdaa wuxuu yihi sheekhaasi haddaan hadalkiisa idin af soomaaliyeeyo aad bay u fara badan yihiin waalid ubadkooda uu xumaaday oo uu baydhay oo ubadkoodii ku khasaaroobay adduun iyo aakhiraba sababtuna ay tahay waalidkaasi oo xaqii saaraa ee tarbiyadaynta iyo toosinta iyo tusaaleynta ka saaraa ka gaabiyey oo ka tegay edbintii ilmahana ku caawiye wuxuu ilmuhu jeclay aan wanaagsanayn isagoo oo moodaaya ilmihiisaa uu ku caawinayo waxaan wanaagsanayn inuu waxu taraayo oo ilmihiisaa uu maamuusaayo aad bay waalidka qaarkood ugu badan tahay ilmu wuxuu weydiistaba inay u yeelaan xataa waxay og yihiin inuu ilmahooda darro u ka qaadayo iyagoo moodaya ilmahooda ixtiraam iyo maamuus inay u muujinayaan waalidka qaar waxay sheeganayaan ubadkooda ay xumaanta kusii daynayaan ama wanaagga iyo cibaadada aanay ku tarbiyadaynahayn inay u naxariisanayaan ee u turayaan dhab ahaanna way dulminayaan waxaa dhacday buu leeyahay markii waalidku xaqii saaraa sidaasuu u dayacay in ilmaha laftiisii uu dayacmay oo ilmihii noloshiisii kuma intifaacin oo adduunyadiina waa ku saaqiday aakhirana mid sahay u qaatay ma noqon waalidkiisiina laftiisii waa ku khasaaray adduun iyo aakhiraba wuxuu yihi ibnulqayim raximah ullah haddaad u fiirsato oo si fiican aada u eegto in badanoo ubadka ka mida oo fasahaday oo xumaatay ra'ayta caamatahu min qibali alaabaa waxaad arkaysaa arrinkaasi badankiisa sababtiisu inay ka timi xagga waalidka inay ka timi asbaab kale waa yeelan karta waalidkii oo dadaalaya oo xaqii saaraa gutay in haddana ilmihii aanu toosnaan siduu doonay aanu noqon oo ambiyada qaarkood bay dee awlaaddooda kufaarayno dacwaddii ay ka maqli waayeen laakiin siday xaaladdu u badan tahay buu ka warramaya aduu waajibkii ku saarra haddaad gudato oo intaa dabaed ilmuhu uu hagaagi waayo dumadaadii waad beri yeesho ilaahay qiyaama ku qabsan maayo laakiin waajibkii ku saarra haddaad dayacdo arrintaa qiyaamaha waad u qoolan tahay imtixaanka iyo su-aashana waad ku dhici doontaa
haddaad waajibkaaga adigu dayacdiyo xaqa ku saarana waxay u badan tahay ilmuhu inuu xumaado uu kharibmo ayay u badan tahay awlaadda xumaaday badankooda xumaantooda waxay ka timi xagga waalidka iyo inay dayaceen inay baraan diintii ilaahay faral iyo sunno wixii loo jideeyey carruurtii oo yaryar bay dayaceen dabeetana markii ay waaweynaadeen carruurtii waalidkoodna may anficin naftoodiina may anficin tusaalu sheegay ibnuqayim raximahullah ninbaa aabbihii wuxuu ka cawday cuquuqiisa wuxuu yihi ima maqlaysid wanaaggan kuu sheegayo iga qaadan maysid iima samafalaysid sidii waalidii la dhaqmi maysid waxa u jawaabay inankiisa wuxuu yidhi yaa abati inaka caqaqtanii sagiiran aabba markaan yaraa ayaad xaqaygii ka soo bixi weyd waad i dhibaataysay facaqaqtuka kabiiran dabeeta aniguna waxaan caaq kugu noqday iyo waalid caasi anigoo weyn waadactanii waliidan faadactuka shaykhan kabiiran anigoo dhashay oo yar oo sabiya ayaad i dayacday markaad weynaatee da-aad noqotay ayaan aniguna ku dayacay macnu waa maxay aljazaau min jinsi alcamal ubadkaaga haddaad dayacdo gaar ahaan diintooda iyo tarbiyadayntooda iyo toosintooda waxaa ka dhalan doonta inay adiga ku dayacaan markaad adigu weynaato waana khasaare khasaaraha u weynina qofku waa inuu naftiisa khasaaro iyo ubadkiisa qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan lmubiin waalidka doonaya ubadkiisu inay hagaagaan arrintaa maxaa ku caawin kara dhowr qodob aan dul maro qodobka koowaad waa adducaa waliltijaau ila allah inuu mar walba u duceeyo ilmihiisa lianna ducaaa alwaalidi liwaladihi mustajaab ducada waalidku waladkiisa u duceeyo waa mid la aqbalayo siduu inoo sheegay nabigeenni moxamed calayhi salaatu wasalaam waa inuu waalidku iska ilaaliyo ubadkiisa inuu habaaro si kastoo ilmuhu uu u qalqaali u noqdo u dhib badnaado ha habaarin nebiga inoo diiday arrinta noocaasi laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum naftiina ha habaarina buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadkiinana habaarin xooliina habaarin waayo waxaa dhici karta inaad la kulantaan saacatu ijaaba ah oo la aqbalo habaarka ah kadibna hadhow toole aad ka murugood in badanna waa dhacday waalid habaaray ubadkoodii dabeetana aan ilmihii aanu kuba soo noqonba ama ilmihii uu kaba sii darayba ilmahaaga ha habaarina u ducee ducada haddaan xataa loo aqbalin waxba yeeli mayso laakiin habaarku waxbuu yeelaya dhibkuna adiga ayuu kugu soo noqonaya arrinka labaad wuxuu yahay waalidka doonaya ubadkiisu inay hagaagaan la gudboon an yakuuna qudwatan xasanatan liawlaadihi waalidku tusaale fiican waa inuu noqdo awlaaddiisa wاtarbiyatu اlficliyatu ablagu min atarbiyati اlqowliya awlaadda in ficil iyo dhaqan lagu tarbiyadeeyo tusaale ay arkayaan loo noqdo ayaa ka xeel dheer hadal qura in lagula hadlo marka haddii laysu raaciyo hadalkii iyo waanadii iyo tusaalayntii wax wanaagsanna la tuso taasaa ka raad badan in lala hadlo qura ilmuhu hadduu arkayo waalidkii oo ka badan wuxuu u sheegaayey way adag tahay in ilmaha wanaaggaasi uu galo ilmuhu wuxuu waalidka ku arkuu samaynaya soo hore aynu u sheegnay waalidka ayaana tusaalow ah ida kaana rabu lbeyti bidufi daariba fashiimatu ahli lbeyti alraqsu haddii qofkii guriga mas-uulka ka ahaa uu durbaanka garaacaayo inta kale maxaa laga sugaa iyaguna de waa inay ciyaaraan soomaalidu horey uga maamaano waxay yidhaahdeen geela horweyntiisa ay durdurisay aarankiisiina maxaa laga sugaya marka haddii waalidku isagu uu ka maran yahay wanaaggan uu ubadkiisa u sheegayo ama uu la jecel yahay way adag tahay in ubadkiisa laga helo inan yarbaa haash afka geliya haash waa sigaarka xaggiisa dambe ee ragga lagu imtixaan markay ka cabbaan ay tuuraan hooyadii baa ku tidhi hooye waa isha iska tuur wuxuu ugu jawaabay miyaad garanaysaan wuxuu ku uhi hooye waa ishtii aabbo waa runtii waa ishtii aabbihii wey aabbihii oo waxaa afka ku hayunbuu arkaya isagu markaa isu qaban mayso waa wax xuna adigu iska daa aabbahaana ha kugu hor cabo hooyadiina waa sidaas oo kale
weliba hooyada inta badan ubadka la joogta marka waa inay tusaale fiican ubadkeeda u noqoto waxaa ka mid a waxaa ku caawin kara waalidku ubadkooda inay tarbiyadeen inay toosiyaan atacaawun waa inay iskaashadaan dhinac arrinta ay uga soo wada jeedaan haddii midna uu moosayo midna uu faruuraayo way adagtahay hawshaasi ay u taabagasho ilahina wuxuu uhi watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan waxaa ka mida alcadlu bayna alawlaad waxyaabaha ubadku inay xumaadaan sababo waxaa ka mida inay dulmi tirsadaan waalidku awlaadiisi u cadaalad samayn waayo xuquuqday awlaadu leeyihiin bay ka mid tahay in loo cadaalad sameeya ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum waa hadalkii nabigeeni maxamed calayh isalaatu wasalaam ilaahay ka baqa awlaaddiina u cadaalad sameeya wixii aada siinayso ka sin xataa hablaha iyo inamada waa laga sameeyaa sidii dhaxalka laga dhigi maayo inanka loo badin maayo laba qori la siin maayo inantana qori waa laga simaya arrintu ila dhaxal maahe riwaayaadka qaarkoodna waa ku soo aroortay sawuu bayna awlaadikum awlaaddiina simayo fi lcaiya marka wax la siinaayo inaad midna nuso saaxiin siiso 5,000 midna 3,000 siisaa waa dulmi waxaanay sababaysaa ilmi xataa haddaanu kuu sheegin inuu cugdadoobo oo waxaad u sheegaysaa aanu maqal oo uu kugu dhaga adaygo cadaaladdu markaa muhim bay tahay fii tarbiyati alawlaad waxaa ka mida ilmaha in loo yeelo bia saalixa madrasada aad geynayso iskuulka aad geynayso ka fiirso intaanad geyn dhaqanka ka jira tarbiyadda taalla noocay tahay ilmahaaga raadka uu ku yeelan karo aada uga fiirso waxaa loo baahaya ilmahaaga inaad u yeesho jeli saalixa isla markaana aad ku dabagasho ilmahaaga yuu raaca yuu la saaxiibaa yuu la fadhiistaa mutaabaca daa'ima oo joogtaa buu ilmahaagu xaq ugu leeyahy ilahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala an yuslixana ويصلح أولادنا وأولاد المسلمين أجمعين ويغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا جزاه الله خيرا يا حفظ الله خيرا حفظ الله ضمن المسلمين إنك لا تقول إلى يقول تعالى إنك سر الإنسان أسمع كلامك كل أمس الأيود وموضوع مركز كأبدو إنك سوحيت توصل إلى هاي إن شاء الله تعالى شيخ ودين والله وحيلها مركز قبل الله صوت وحيلها هي قبل حاملها وما قبل إنها نجيلسها bisha ramadaan marka ay miskiin quudiso miyuu kaga dhacayaa soonka mise qada ayaa lagu leeyahay markaa su-aashaas weydiisa sheekh الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا gabadha xaamilka ah ama murdicada ilma nuujinaysa haddii ay soomi karayso oo soomkaa ilmaheeda aanay dhibaata ka soo gaadhahayn iyadana dhibaata aanay ka soo gaadhahayn inay soomtaa waa waajib saaran haddiise ay u baqato nafteeda ama ilmaheeda dhibaato ay uga baqato waxay ruksad u haysataa inay afurto oo soomka iska dayso siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam in allaha wadaca shatra salaati can ilmusaafir qofkii socdaalay salaadii afarta ahayd kala barh baa laga daayay wasawma can ilxaamili waalmurdic gabadhii xaamilka ahayd ama ilma nuujinaysayna soomkii baa laga daayay waxaa daba isweydiin la intaa dabadeed haddii ay afurto maxaa lagu leeyahay wax daliiloo caddaynaya waxa lagu leeyahay oo qur'aan ama xadiid nebiya ma hayno culimaduna madaahib bay ku leeyihin waa isku khilaafaan laakin wallahu aclam walcilmu cinda allah waxa ugu saxsan madhabka saxaabada rasuulka ka sugnaaday ardaydii nebi maxamed calayhi isalaatu wasalaam oo ah inay miskiin u quudinayso fidye inay bixinayso oo maalin wal oo ay afurto oo ilmaheeda ay u baqatay ama nafteeda sababtaa u afurtay miskiin bay quudinaysaa raashin qalalan bay siin kartaa waa mudkuna waa 600 garam bariiskan iyo waxyaabaan isticmaalo marka lagu qiimeeyo 600 garam waa nus kiilo iyo wax yar
dee kiilooga iska dhammaystirto wax baasiya ama wax dhibi kuma jirto raashin bisil oo qofka miskiinka hal mar uu ka dhergana waa bixin kartaa inay qof afurisaana shardi maaha haddii helayso qof ay fidyadeeda ku afuriso waa arrin fiican oo dee afurinta lafteeda ajar laga helaya laakiin fidyada afurintu shardi uma aha afur ha noqoto casho ha noqoto suxuur ha noqoto qof aan soomin boo cudurdaar awgii aanu soomin soo qof xanuunsanaya ama qof gaboobay ama gabadh lafteedu xaamil ama murdico faqiirada ha siiso almin qof miskiina ama faqiira inay raashinkaa ku quudiso ayaa fidyadu ay noqonaysaa fidyada markaa haddii ay bixiso wax qallaa oo lagu leeyahay ma jiro waayo fidyadu soomkii ay bedel ka tahay marka hadday fidyadaa bixiso qalla waajibku maaha waxaan si dumara ku baraarujinaya gabadhu haddii ay umusho oo weli ay ku jirto waktigii nifaaska oo aanay daahir garoobin waynu ogsoonnahay hadda soomku xaaraan buu ka yahay marka maalmaha noocaasoo soomkii ku dhaafay iyagana ma fidyay ka bixinaysaa maya haddii baqii nafta ay u baqaysay ama ilmaha ay u baqaysay nifaas uu weheliyo oo gabadh umula ay ta weli aan daahir garoobin soomkaa isaga way qallaynaysaa laakiin ta aynu ka hadalnay waa haddii aanu nifaas wehelin ee gabadh daahira ay tahay laakiin sababtay u afurtay ay tahay inay nafteedu u baqatay ama ilmaheedii ay u baqatay sidaasi aynu sheegnay waa sida laga soo wariyey cabdullaahi ibnu cabbaas caalimkii ummadda nebi maxamed iyo cabdullaahi ibnu cumar radi allahu canhuma cid saxaabada nebiga ka mid oo khilaaftayna lama sheegin wallahu aclam جزاك الله خيرا الله أكبر يا شيخ ودنا هذا هاي وقت يدير الجنوب ثم القضية شيء أحمد بن حيان ولا ويان الله بنانه بسببنا dadka ay ku dhacdo musiibatu lmowt murugada qalbigan xadka ka baxsanayn qofku inuu naftiisii dhibaateeyo ama xuquuqdii waajibaadkii cibaadaadkii saaraa uu dayaco aan gaadhsiinahay iyo ilmada isha wax dhawaaq iyo wax qayle aanay la socon waa loo ogolyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naqulu ilaa maa yurdi rabbana qalbigu waa murugoonayaa ishuna waa ilmaynaysa laakiin wax ilaahay raalli geliye mooyaan wax kala odhan mayno in la qayliyo oo la baroorto ama dhulka la isla dhaco ama maryaha la jeexjeexo ama timaha la rifo ama ciidda la isku qayo iyaduma banaano waa min alkabaa'ir dembiyada waaweyn bay ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi annaaixatu idaa lam tatub tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha diracun min qatiraan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi gabadhii barooratay haddii aanay toobad keenin maalinta qiyaama waxaa la soo joojina iyadoo loo xidhay dirac ka samaysan geedka qataraanka la dhado wuxuu shabahaa waxaan daamurka aynu naqaan waa cadaab aada iyo aada weyn wa qamiisu wasirbaalu min jarab iyo qamiis ama maro weyn oo iyaduna cudurka candhada la yidhaahdo ka samaysan marka waa ciqaab kabiiro lama ogolo taas arrinta ku saabsan axan iyo fidde iyo waxa la qalqalo markuu qof dhinto oo wax bidca kutubta axkaamtee weligeedba waddankeena lagu akhrisan jireen way ku taala laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid dadkii akhrin jiray inay iska garab mari jireen saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim waxay sheegeen inay arrintaa ku tirin jireen bidaca baroortana ay kala xukun dhigi jireen dadka geeridu ku dhacday in iyaga raashin loo kariyo waa arrin wanaagsan nebiguna uu tilmaamay ahlulkhayrkii horena laga soo gaadhay siduu sheegay alimaamu shaafici raximah ullah fidde iyo axan iyo xabaalaqod iyo qoriqaad iyo waxaasoo dhan isku daro maadaama wax bidca ay yihiin in laga qayb qaato karintiisa iyo diyaarintiisu ama banaana wa ilahi wuxu uhi walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan wax dembiya ama khalada oo shareecada khilaafsan ha isku caawinina
dadkii geeridu ku dhacday ha la caawiyo, dharka ha loo maydho, iyaga cunto ha loo diyaariyo. laakiin raashinkaa la karinaye goobtii geeridu ka dhacday casuumadoo kale ay isu bedelaysee dadkii la caawin la culaysinayo mid bannaan ma aha in laga qayb qaato oo laga shaqeeyaana ma bannaano. wallahu aclam. جزاه الله خيرا شيخ الله كباريو gabadhan waxay leedahay dhowaan waxaanu maqalay nin Hargeysa jooga oo cilaaj markaa ku magacaaban oo maalmahan baa loo hadlayay dad fara badan ay tegeen. ninkaa sheekh oo nooga waran nala tegi karaa mise waa nin si faahfaahsan. markaynu muddo joognaba waxaa soo baxa nin wadaadnimo ku magacaaban oo sheegan in wax cilaajinayo. waxaan filayaa sanad ka hor ama sanad muddo ka yar ka hor bay ahayd markii nin isaguna saas oo kala sheegaya dadka inuu dabiibayo kursiga laftiisa laiga weydiiyey ee halkan aan kaga hadlay. haddana kana inoogu xigay Hargeysa waa yimi ninkaasi oo waa jiraa, meelo kalena waa joogi jiray. in badanoo xogtiisa ka midiina internetkay ku jirtaayo isagaa kamarada isdaba sidoo kamarad iska duuba markiibana internetka geliyey. markan anigu xogtiisa akhriyey cidna warkiisa aanan ka maqan, laakiin inta isagu iska duuba ee internetka uu geliyey markaan daawadaan akhriyey waxa iga muuqday wax fara badan oo sharciga islaamka khilaafsan. 17 qodob oo shariicadii ilaahay nebi maxamed uu ku soo dejiyey dhaqankiisa iyo camalkiisa uu ku khilaafay baa aniga ii muuqday. waanan qoray, shalay baan qoray iyagoo gaar ahaan af carabiya oo meelaha wax lagu baahiye aan ku qoray. tan muhimka waxay tahay aan hadalka idinku soo koobaya soo lama laha qur-aan saar buu samaynaya ila dhakhtarna ma aha dadka dawooyinka la yaqaano siinaya. nin geeri wax ku daweynayana maaha isagu wuxuu qur-aan baa wax ku daweynaya. qur-aan waxa lagu daweeyo ruqya la dhahdaa. ruqya horta waa in la ogaado waa tufniin, qofkii inta qur-aan la akhriyo lagu tufo waa cibaado. cibaadadaasi sidii shareecada ugu soo aroortay waa in loo raaco, in la khilaafaa ma bannaana. ruqya macnaheedu waa qofkii oo kuu dhow oo kuu jira masaafo markaad qur-aanka akhrido tufitaan candhuuf yaroo khafiifa aad kala gaari karto inaad qur-aankii ku akhrido aad ku tufto, taasaa ruqya la dhahda. wadaadkaa waxaan ku aragnay dad tiro badan oo boqolaale mararka qaarkoodna kumanaana ayuu garoon sidii xoolaha kale u ku xaraynaya. tana mikrofon buu qaadanaya, qof qur-aan lagu tufayo meesha ku arki maysa. markaad fiidiyadiisa waxa inaad daawato dee ciddii tagtayna iyagaba indhooda ku arkay. marka horta ruqyo maa waxaas. qur-aanna akrinaa marmar buu aayad akrinaya, aayaddaasoo weliba si khaldan oo shareecada khilaafsan u akrinaya oo kelmaduu ka soo qabsanaya. culimaduna waxay yidhaahdeen aayadda qur-aanka ah waa in la wada akriyo marka qofka lagu tufayo. haddii qayb ka mida la akrinayana qayb macno dhammaystiran tusinaysa waa in la akriyo. laakiin isagu muxuu ku celcelinayaa sixir waa maxay? bal wallaahi waxaan arkay saaka waxaan aad iyo aad uga murugooday oo la odhan karo waa qur-aan ku ciyaar. aayaddii qur-aanka ayada aalidu waana cajuuz ayaa wuxuu ka soo qaatay kelmadda waana cajuuz. markaasaa wuxuu daba dhigay oo haddana uu ku xigsiinaya kelmadan qur-aan ahayn. وانا عجوز وانا عجوز وانا عجوز يا ام الصبيان يا ام الصبيان يا ام الصبيان. qofka maqle marka hore waa istin wada dadka quraanka ku akhrinaya aayad quraan lagu moodaya waana cajuuzun ya um الصبيان saas u akhrin doona hadda waana cajuuz ya um الصبيان. hal quraanka ka taala waana cajuuz waana um الصبيان la yajuz. annagu waxaanu aragnay dad inta boqolaal qof ama kumanaana oo inta garoon lagu xariyo sidii xoolaha la casharadii oo rag xoog waaweyn biyo ay la dhacayaan hadhow loona ordo iska dareero iska taga. xayeysiis غير caadiyana arrinta waa loo sameeyo
internetka la geliyay kana ku bogsaday kana inuu ugu dilaaceen kana sidan meeshuu ka yimi culimadii joogtay markii aan weydiinana waxay yiraahdeen arrinkiisa khuraafaad kama madna dadkana waan uga dignay waxa kamid ah waxyaabo aadka u khaladka iska muuqdo dumar ajnabi ka oo iska qabqabsanay ama fariirada qabto ma gacanta qabto qaar cunuu qabanay rag iyo dumar isdhex qaadaya masaajidka ay shariicadu ku kala socdo markay ku tukanayaan waxa waxyaabo macaasida khaladka kamida dumarka uu taataabanayo waxa kamida ragga iyo dumarkaasi isdhex qaadaya waxa kamida garaac dadka si qeyr caadi loo garaacay nabiguna garaac wax bararinaya qof in la garaaco aad mar hadan xad laga goynahayn ciqaab sharci aan ugu dhufanay nabigu kaleey salaatu wasalaam uu diiday waliba sidaan xogta ku helay dad hore ku dhintay ficilkiisa gobolada kale ee uu ka yimi laba dumar inay ku dhinteen bay noo sheegeen dad culimo jooga marka hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu dadka warqad ka saxeexo uu yiraahdo qofkaasi hadduu wax noqdo inaan la qabsanayo saxeex waxaan idin leeyahay walaalayaal quraan qofkii doonaya inuu isku dabiibo isagu isku akhriyo wa hadalkii ilaahay isaga shifaaya wadaadna waxa ma hayo mid hargeysa joogay mid boosaaso joogay iyo mid wajaale idin la jooga ashifaa fi kalaam illah shifaa hadalka ilaahay ku jira meel macsiyo lagu hayo wax badan oo shariicada khilaafsan ay ka muuqdaanna lama oran kara karaama ka jira dadka qaar ku baa xoranayaan soo kuwan dadkii daadanaya cidii taqaanaa waa garanaysaa internetka haddaad gasho waxaad arki kartaa baadari waa kristaan dadka soo dhex marayo dadku ay iska daadanayaan ama biyo ku saynayo dadku ay daadanayaan qofku in dadka markuu u yimaado ama marka hadalkiisa maqlaan inay daadanayaan daliilumaha karaamo iyo khayr toona gaal baa arrintaas ka dhici karta qofka waxaa dhici karta inay shayaadiin isagaba la socdaan dabeetana dadkii markaas ay waxyeeleen waxaa dhici karta inay shayaadiintu la shaqaynayaan oo dadka ay ku lugoynayaan si ay u tusiyaan inuu yahay qofkani qof karaamaad loo khayr loo awood iyo baawar leh quraanka ha la isku akhriyo culimo way idinla joogtaa meel walbana way joogaan qofkii xanuunsanaya quraankii waa hadalkii ilaahay isaga shifaaya wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahma hal iska daayay i'tiqaadka qof la i'tiqaadiyo la aaminayo sidii isagu wahayo shifaaga dawada wahayo ama isagu uu yahay marinkii la soo marinayay ilaahay baa bixiye subhanahu wa ta'ala meel uu soo marinayo ilaahay isaga ayaa og dadkuna degdega iska daayaan dhowr sano markaynu joognaba nin noocaas soo baxayo dadku halkay culimadooda ka wareysanayaan kor laan bal ka warrama way ku dareerayaan maalmo kadib waxa arkaysa iyagoo durba wada hiifaaya waana ta dhacday imika reer gisa wareysta qaar baa habeen ku dub jiray qaar baa maalin dhan qorax fadhiyay haye maxaad kala soo noqoteen war uu nalu gooyo biyo uu nagu rushay deetana anagoo sideedii baan soo noqonnay bay ku leeyihiin dee marka hore miyaad culimada la tashatid wax weydiisay marka xamaaska iyo degdega noocaasa hal iska daayo qofna yaan la i'tiqaadin inuu isagu waxayo ilaahay baa subhanahu wa ta'ala shifaaga haya hadalla aad u khaldan baa ka muuqda sida inuu leeyahay ilaahay baa idiray ilaahay anbiyadu u diray inuu ognahay qof kale oran kara ilaahay baa idiray ma jiro waayo si ay qofkan iyo ilaahay wada xidhiidhaan ayaa jirno dee qof waxay ku socda ma iyo hadallada ka mid tahay dadkii oo dhan ilaahay adeeg ku yimaadeen aniga ima iman sida ilaahay dadku ugu yimaadeen ma meeshii ilaahay joogaaba macnaheedu waxa weeyaan dadku meeshii u soo cibaado tageen oo ilaahay daraadiba u yimaadeen waxa soo dhamay waa khalad marka wadaadka iyo mid kale soo baxa toona dadku yaanay ku degdegin dadka culimada waxa weydiiyaan shariicada u haya ee ku kalsoon yihiin kadibna fatwadooda ha qaataan inta ka horna qofna yaanay wax ka aaminin kuna degdegin marka anigu qofkii tale i weydiiyo nasteexo waxaan leeyahay loo tagin yaan loona dhawaanin wallahu a'lam جزاه الله خيرا يا شيخ الكراميو وليس له الطريق لكن شيخ المحاضرة يسوع سكره ومسجد الرحمة قال وكل إن شاء الله وقت وين وين أوين تصير مسؤول بيننا شيخ وين تعلم الله وبركاته علم سنة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى حفظه إننا إلهي سبحانه وتعالى وحمد لله
دينتنا إلى اليوم إلهي سبحانه وتعالى قال جزاكم الله خيرا إليك الله يبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان. واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.